aad u xooggan ayaa ka dhashay xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ku sameeyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha Xasan Xundibe, islamarkaana ugu magacaabay wasiir cusub. Markii ay soo baxday wareegtada ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ugu magacaabay xilka wasaaradda amniga gudaha, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana xilka uu kaga qaaday wasiirkii haya wasaaraddaasi ee Xasan Xundibe ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka soo daba saaray warqad kale oo uu ku sheegayo in ra-iisul wasaaruhu uusan awood u lahayn in xilka uu ka qaado wasiirka wasaaradda amniga gudaha, taasina ay tahay sharci darro, waxaana uu sheegay in uu la shaqayn doono wasiir Xasan Xundibe. Wasiirkii amniga ee xilka laga qaaday oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uusan aqbali doonin xilka qaadista uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Roble tallaabada uu qaaday waa tallaabo sharci darro ah. Waxa uu jibinayaa sharci xilliyada doorashada markii lasoo gaaro la wada og yahay oo soo jiri jiray, asaguna hadda uu og yahay oo asagu soo saaray oo ah inaan xilliga doorashada qof mas-uula xil laga qaadi karin. Taas macnaheedu waxa waaye asaga laftiisa haddii hadda madaxweynuhu uu xilka ka qaado inuu diidayo waa la og yahay. Annagana waxaa wasaaradaha lagu amray inaysan cidna xilka qaadi karin, sharcigaas naftiisa ayaa Roble qabanaya, ciduu xilka qaadi kara male. Asagu wasiirkii koowaad waaye, annaguna wasiirkii labaadaan nahay. Laakiin Xundibe, adiga madaxweynaha kuma magacaabin ee ra-iisul wasaaraha ku magacaabay, marka maxaad ku diidan tahay inuu xilka hadda kaa qaadi karo hadduu shalay isaga ku magacaabay? Asagaba madaxweynaha magacaabay, hadduu hadda waa kaa qaadayaan inuu diida waan ognaa. Marka magacaabista laga hadli maayo ee marxaladda lagu jiro ayaa laga hadlayaa. Marxaladan kale guurka ah ee doorashadu bilaabatay ee senatarradii la doortay ee lagu jiro in loo diyaar garoobo xildhibaanadii waa siyaasadaysan yihiin. Waxaan wax la diidayani waa xilka qaadis ama xil u magacaabid siyaasadaysan xilliga ayaa la diidan yahay. Waa qodob sharci darro ah, waana midka hadda uu Roble ku dhacay oo asagu uu u haysto inuu kor dadka inuu madaxweynahana hoor ka diidi karo, dadka kale ka hooseeyana uu wax uu doono ka fuli karo ay amar asaga kaliya uu sharci isuu iska dhigay boqor, nin boqran uu iska dhigay. Waana kaliya talisnimo, waana diidan nahay, wax dhici karana ma aha. Waa tahay Xundibey, maxay kula tahay sababta lagaga qaaday xilka? Waxa waaye sababtu waxaan isku haysanay in mudaaba war wasaaraddan anigu aan mas-uul ka ahay shaqadeeda iyo faragelinta kadaa oo walaalow wax aan sida adigu aad u baahan tahay laftaada inaan kaaga dambayno mas-uuliyaddeena noodaa. Wuxuu caadaystay inuu yidhaahdo booliska anaada macaamilaya, xafiiskiisu wuxuu keensaday niman dhallinyaro ah, ayagiyaa marka kugu dul meereysanaya, nimanka xafiiskiisa joogo dhallinyarada oo keensaday ayagaa kugu dul meereysanaya, ayagaa ku handalaya, ayagaa raba inay wasaaradda dhabadhexda ka saara. Arrintaasaan isku haysanay, waxaan weliba si qarsoodi baan uga doodaynay inay warbaahinta gasheen diidaya marxaladda lagu jira awgeed, waddankan u tureynay qalalaasaan diidaynay, si hoose ula hadlaynay, waa ka quusanay. Markii dambena waxa waaye waxay keentay inuu dhibsado oo hadda markaa jaaniskan ka faa'iidaysto meeshaba anay iga saaro, asagoo raba inuu madax banaanaado oo dad ay shirka yihiin oo kale oo dana kale ka leeyahay meesha keensaday. Ma jirtaa wararka sheegaya in adiga dhanka madaxweynaha aad la safatay oo labada mas-uul aad kala safateen oo aad la kala safatay? Wax ka jira ma jiraan. Haddii lahaaya hadalkayga ama qoraalkayga oo aan kula safto cid gaara, hal la keeno. Tan iyo maalintii Roblena magacaabay asagaa la shaqaynayay waa garab taagnaa. Haddaan xataa wax isku diidana warbaahin ma geeguligay, waan ixtiraamayay. Runtii ku dul socod badan buu nagu sameeyey, laakiin wasiirada waa tashana. Waxaan yidhi marxalad alad adag baa lagu jiraa, prime minister yaanaan khilaafin, halaan iska ixtiraamno. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha khilaafkooda waxaa ubucu ah arrinka ku saabsan taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo ra-iisul wasaaraha uu qabo in ay tahay wakaalad hoos imaanaysa wasaaraddaada ama wasaaradda amniga hoos imaanaysa, sidaa darteedna uu yahay qofkaasi agaasime, isagana uu xaq u leeyahay inuu xilka qaado. Halka madaxweynaha uu leeyahay waa taliye anaa soo magacaabay, cid kalena kama qaadi karto. Adiga turjumaadaada sharciga, xagga sharciga iyo sida aad mas-uuliyaddaada, maxay kula tahay doodaasi? Maxaad ka qabtaa maadaama wasiirkii
aad ahayd ama aad tahay wasiirka amniga gudaha. Dabad sugidda iyo booliska iyo laanta socdaalku waxay toos hoos yimaadeen wasaaradda amniga, hoos u yimaadaan go'aan kasta oo laga qaadanayona waxay ahayd inuu igala tashado prime ministerku ay ahayd hadduu go'aan qaadanayo madaxweynaha iyo asaga tan ka dhexaysa gaar waay, laakiin aniga iyo asaga tan naga dhexaysa waxay ahayd inuu igala tashado go'aanka uu qaadayo tallaabooyinkii. Marka lagaalama tashan in yaasiin farey la magacaabo, lagaalama tashan oo fahd yaasiin xilka laga qaado maya fiiri fahad iyo xilka laga qaada laygalama tashan, Bashiir jeneraal Bashiir la magacaabo laygalama tashan. Wax aniga arrintaa ku saabsan oo roob la igala tashada ma jiraan haddaan runta kuu sheego. Waxaad iga jawaabtaa su'aal kale oo ku saabsan adigu hadda xilka ra-iisul wasaaraha uu kaa qaaday, waana diidan tahay inaad xilka degto, ma tegaysaa xafiiska wasaaradda amniga? Hadda meesha anigu horta mooryaanin kuma shaqeeyo oo mooryaanin ma rabo. Hadda waxaan maqlayaa xilka waa la wareejinayaa, ma aqal cidda wareejinaysa. Haddii system iyo nidaam iyo kala dambeyn lagu soconayo, waata aan kuu sharxay, waana midda aan u baahannahay, keliya talisnimo uma baahnin. Hadday mooryaanayn tahay ne waa sida hadda socoto la leeyahay wasaaraddii xilkaa la wareejinayaa, marka waxaanu kama qayb galay noocaasa sharcina ma aha. Haddaan hab sharciya lay marsiin anugu wasiirka weli anaa ah, wixii wasaaradda ka dhacan afduu baan u haystaa, anugu afduu baan u haystaa meesha ka dhacay. balse munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilkii lagula wareejiyey wasiirka cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdullaahi Maxamed Nuur. Marka koowaad waa soo dhoweynayaa wasiirada, wasiir Jaamac, wasiir Alcadaala, iyo wasiir Cabdullaahi, wasiirka cusub ee wasaaradda amniga, iyo agaasimaha guud Yuusuf Cali Maxamed, iyo marti sharafta kale iyo agaasimayaasha kale ee wasaaradda. Dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara usoo dhoweynayaa maantay xilkana ku wareejinaya anagoo ah sihayaha wasiirka amniga gudaha, annagoo fulinayna amarka ra-iisul wasaaraha, annagoo fulinayna ayaa waxaan kusoo dhoweynayaa wasaaradda xilkana ku wareejinaya wasiirka cusub ee wasaaradda Cabdullaahi, wasiir Cabdullaahi, xildhibaan Cabdullaahi ayaan ku wareejin doonaa. Marka hadal badan ma jiro, annaga ka wasaarad ahaan xilka unbaa waa iska wareejinaynaa maanta. Wasiir cusuba wasaaraddu yeelatay, amarka ra-iisul wasaaraha aan ku yeelaynaa oo aan fulinaynaa. Marka wasiirka wasaaradda cadaaladda mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, kusimaha wasaaradda amniga ahna wasiir dowladaha wasaaradda amniga ambassador Farxaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, agaasimayaasha iyo dhammaan howladeennada wasaaradda amniga, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan idinkaga mahadcelinaa anoo kasoo bilaabaya kusimaha wasiirka ahna wasiir dowladaha iyo agaasimaha iyo dhammaan tiimkiina kaleba soo dhoweynta aad igu soo dhoweyseen wasaaradda. Waxaa kaloon idinkaga mahadcelinaa hawshii quruxda badneyd ee aad hayseen muddadii aad ka shaqeynayseen wasaaraddan. Haddana waxaan rajaynayaa wasaaraddan idinka oo ah lafdhabar, wasiiradu sidoodaba waa yimaadaan, waa ka tegayaan, waa yimaadaan, waa ka tegayaan. Waxaa la idinka rabaa wasaaradda inaad ilaashataan, adunku aad u adeegtaan, ummaddiina aad u adeegtaan. Anugu maanta sidaan u imiday ayaan haddana birina uga tegayaa, horena waa meelo kale aan usoo joogo aan uga soo tegay. Haddana waxaa laga yaabaa uun sida iska caadiga ah wasiirada iyo dadka political appointees-ka ah mar walba waa u yimaadaan, waana la bedelaa, waa iska caadi. Nejerka ama siday shaqadu u samaysan tahay ayaana iska sidaas, laakiin wasaaraddani dadka ay wasaarad ku tahay ee laf dhabarta u ah waa adinka. Fursado fiican aan isku heli doonaa, waa isku baran doonaa, wax badan aan wada wadaagi doonaa, wada sheekaysan doonaa, haddii Allaah wadali ka raali noqdo. Waa mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu yiri: waxaa sharaf ii ah inaan maanta aan xilka u kala wareejinayno wasiir dowladaha wasaaradda amniga qaranka iyo wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda Cabdullaahi Maxamed Nuur. Dee xilku suu sheegay waaye waa meerto maalinba nin baa haayo. Maanta waxaan maaragtaa rabnaa inaan xilku ku wareejino wasiir Cabdullaahi. Wasaaradda iyo guud ahaan hay-adaha ku shaqada leh ee ka hoos shaqeeya wasaaraddu waxaan kula dardaarmaynaa in si hufan oo maaragtaa qalbi furan loola shaqeeyo wasiir Cabdullaahi. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa howlaha culus ee aad. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin
أي وحى ومرأي يا ماشي وقعد كده وحنا هذا السعونة يدلل للدوري إلا بدل المسؤول اللي يسكو صورة ويوم حتى ماشي أنا وأرتو موريانين كم شقة موريانين مرة وحتى واحد مغلى يحلك ولا ورجينا يا ما قال عدو ورجينيس هدي سيستم إيه النظام إيه كلا دمبين لغوك سعانة عاية وعطا أنقوشر حي وانا مدى أنو باهن هاي كلي يتاليسنا ما أبا باهنين هدي موريانين تحي إنه واسيدة حتى سعطول اللي يا وزارة دي حلك ولا ورجينا يا مركة وحا أنو كمغي يقول أنو عاسة شرعنا معها هدان حب شرعي الله يمرسين أنا وزير كولي أنا وحي وزارة كده عن أفضوبان وهيستان وأفضوبان وهيستان ماشي كده عين